shirjir ayadoo si wada jir ay ugu wada qabteen mas-uuliyiinta shirkadda Layrka ee Sunpower iyo mas-uuliyiinta ciidanka dambiska ee Soomaaliland iyo hay'adda kordhiga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa ka digay roobabka dabaylaha wata hadii ay ka daan gobolada Soomaaliland in laga digtoonaado Layrka. Ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Layrka ee Sunpower Dilahi Bershia. Arrimahan waxaa moobilada inoogu soo dhacay fariin ka waramaysa in dabaylo badda Hindiya ka soo kacay ay gobollo badan oo geeska Afrika soo marayaan, taasi oo laga yaabo haday meelaha ay soo gaadho inay khatar ku sameeyso. Saas darteed annagu Sunpower ahaan waxaanu halkan uga diranaa macaamiishayada fariin dhinaca safetyga iyo ammaanka khusaysa. Guud ahaan qodobkan doonanaa waxa weeye inaynu ka wada shaqeyno sidii aynu qof dadka u badbaadin lahayn. Layrku sidiisaba waa dilaa, khatar badanna uu leeyahay. Hadduu dhulka ku soo dhaco ay dabayl ridaan biraha ama uu qofka qabsadaba, dee waxa kaliya uu sameynayo waxa weeye inuu qofka dhinto. Saas darteed fariimahan u bixinana waxa weeye kow, dadku inay had iyo jeer hadday dabaylo roob dabaylo la arkaan inay aad iskaga ilaaliyaan layrka oo layrka wada baqtiyaan guriga, ma ini switchka inay ka baqtiyaan si uu markaasi gurigu safetygiisu ugu fiicnaado. Haddii guriga ay khatar ku timaado ay dabayshaasi ay wax yeesho, waxa ugu horreeya wax dilaya wax weyn xadhkaha dabka ee ku dhex jira guriga ayaa dilaya. Marka inaynu sameyno switch off inaynu ka dhigno laydhkeenna aynu baqtiino, waxyaalaha kale inu ka dhigano waxaa ka mid ah markuu roobku qaado ee dhulka biyuhu ay maraan, khatar ay dadku sameeyaan waxaa ka mid ah dadku iyagoo biyaha ka taltalaabsanaya ayaa waxay cuskadaan biraha wadada dhinaceega ku yaala. Laga yaabee dabayshii iyo roobkii dhacay inay waxyeeleen oo markaasi dab birtaasi ahay dabaysan tahay, deedna qofki intuu qabsado markaa uu khatar ku gelayo, taasina waan uga digana. Waxyaalaha kale ka digana waxa kamid hadday cabasho ka qabaan layrka oo ay dhibaato ay arkaan inay la soo xidhiidhaan xafiiskayaga daryeelka macaamiisha 2033 inay la soo xidhiidhaan ama debdebiska la xidhiidhaan ama ay la xidhiidhaan xafiisyada ugu dhow ee xaafadaha ku yaala. Insha Allah waxba inagu dhici maayaan, laakiin fariintan aanu diranaa waxa weeye macaamiishaan u sheegayna iyo dadweynaha inaynu ka wada qayb qaadano safetyga iyo badbaadada dadkeena. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka ciidanka dambdamiska ee Soomaaliland, ahna hoggaanka howlgelinta ciidanka dambdamiska Cabdifatax Maxamed Xaashi, iyo sudwaha gobolka Maroodi Jeex ee hay-adda kahortaga afooyinka Yuusuf Daawuud Xaaji Cabdilaahi ayaa halkaasi ka hadlay. Iyo haddii noqotayn lasoo qaraacaba lambarka gurmadka emergency-ga 990. waxaan dadweynaha marka koobaad kula talinayaa haddii ay dhacdaba Ilaahay laguma keenay alxamdulillah rabbil caalamiin inay marka koobaad ba ay soo qaracaan 990. shirkadda Sunpower waxaan aada uga mahadcelinayaa deganugnaanta mar walba noo hayso. Haddii ay mar walba dhacaan imika qurmaa dumaca dabdhaco markabaan u yeedhano say noo maqlaan say noo soo waajibaan. sidaa horeba nooga sheegnay haddaanu nahay hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka, waxaanu diyaar u nahay had iyo jeer kolba wixii dhacay inaanu dadka wacyigelino, iyadoona hore uga sheegnay warbaahinta wacyigelinta. haddana mar labaad waxaanu ku celinaynaa inay dadku ka fogaadaan dooxyada meelaha khaasatan xeebaha iyo dhulka kale biyo mareenka. Idrus Maxamed Aynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.